قدوميها بارلمان جيبوتي دليتا محمد دليتا ايا اتسابو كل كلمي مدحوينها اتوبيا سهل وود زيدي دليتا او اتسابو كجوغو بوقشو ايا قصري مدحتويدا اتوبيا كل كلا قاطي مدحوينها اتوبيا وحا اينا كوضا هدلين حرير تيو اسكاشي لابدو الدولدود اي دقان ايا دقالي يسيدي لغو سي هور مرين لها حرير تكاد حيا لابدو الدولدود سيدو كلا وحا اي كوضا هدلين سيدي لغو حوجين لها حالة امني جوغوكا iyo xaqiijinta himilooyinka labada shacab xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal ayaa bilooyinkii u dambeeyay turgac sameeyay iyadoo ay dagaalada Djibouti noqotay meel ay Ethiopia kala soo dirto alaabo badan dawladda Djibouti ayaa Ethiopia ka caawisay in ay dagaalada Djibouti ka soo dirsadaan alaabaha ay dibadda ka soo iibsadaan si ay ugu isticmaalaan horumarka dadka iyo deegaanka iyadoo Ethiopia ay November-tii la soo dhaafay dagaalada Djibouti kala soo dirtay macdanta lagu bacrimiyo dhulka iyo beeraha oo gaaraysa 2.3 milyan oo tan taas oo ay ku hormariyeen wax soo saarka dalkooda.